قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه كوين إذن كو خير كبدن وكو قرآن كبرته كدب ندد صبرة مركا ولا ليال هدي ددوا وين هلين القرآن كإنا برتان أم انت برتان اللوبي أم عرور هاي ستيد وقت كامت تجين قرآن كريم كابرشدي سمر والبا والبوت كانوا مركز دار القرآن نمبر كاسات كلاحدي كسر دوادا بإذن الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل العقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صلي وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دم ولا لها قيمة هي قدرين تمضن إكو إيه حدا شنال كينا فاطمة منا شنال خير يا برواق بدن ايان نديرها شينا يا ملو بدفع دون إذا كل شوك حلو والبقاء ضاوتان وإذا سو جاي الفيديو جن رنتي وحاء سو داي I think شلي مو يدرها دنا هيد سان شعل هاي شلي مو يدرها وحن سو داي قصة. ku dhacday oo ay la nooshahay soddon iyo afar sannadood gabadh masriyada oo waayeel ah oo caruurteedii inta ay habaartay habaarkii uu ku dhacay marka caruurteedii dhammaan afar caruura ay israaceen oo ay ka geeriyoodeen oo gurigii intuu gubtay ay dhammaantood wada dhinteen iyaduna ay geeri ku habaartay caruurtiina geeridii ay ku dhacday waqti gaaban gudihii kadibna ay hooyadaasi aad iyo aad murugo ula noolayd oo ay welina la nooshahay soddon iyo afar sannadood kadib ay qabrigoodii ag degan tahay oo halkaasi nolosheedii intii ka hadhay in ay joogto welina ay joogto runtii hooyadaas oo arinteedu ay qabsatay social mediada carabta laba waraysi laga qaaday inta anigoo amba dhowr waraysi laga qaaday qaar sanad ka hora iyo qaar hadda dhow ah hooyadaasi oo xaaladeeda runtii dad, si. dad badan ay ka naxeen inagu aynu kamidnahay ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka saaro cawad kheyr qabana al janada ha uga dhigo hooyadaasi caruurteeda ilaha janada ha ugu bedelo iyagana janaatalfardowsiayanu ilaaha u weydiinenaa run ahaantii qisadatani dad badan ayaa daawaday dadkii daawaday ee dadki walaalaha ku xidan janalka kamid ah جبر ولا على أه أو كومنت آدي آدي, آدي, آدي آد وعلى الحمى بدن كسر قد بسي قصة دي دي. ولا شو تري أنا, أنا, أنا أبا قصة دن وحي تري أنا أبا قصة دن ها وأنا قلنا تري أنا جاب قصة دن إنه قلنا تري إن أفر أيانو أهين أنا u yaraa aniga ayaa u yaraabay tihi oo markaa jiray lix sano ayaan jiray bay tihi weliba jiifay bay tidhi oo xanuunsanayay saddexdii kale yani saddexdii walaalahay ya ahaa ee iga waaweynaabay ka wada way ciyaarayeen hooyo way ku qayliyeen hooyo ayaa dhibsatay yani ciyaartoodii qayla, iyo qayladoodii hooyo way ku qayliyeen kadibna hooyo waxay tidhi ma raba magaca inaan idhaahdo anigu n markaan kumadka halkan soo saarayana magaca waa aan qarin doona inshaa allah waxay tidhi hooyo heblaayo idinka hadhay oo aniga aniga ahbay tidhi heblaayo ha ydinka hadho e aya hooyaday ku habaartay caruurtayadii waayo anuguaan jiifay an anu waxdhiban maan samaynayn saddexdii iga waaweynaabaa ciyaarayay qaylqaylinayay qayladoodii hooyaday dhibsatay waxay ku tidhi heblaayo idinka hadhay oo markaa aniga ahaabay tidhi kadibna saddex bilood gudahood way dhinteen innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicun anaa ka soo hadhay bay tidhi oo haya hooyaday oo waa yeel ah haddana murugo la nool bay tidhi laakiin yanii hooyadayoo waayeela oo haddana murugo la nool ayaan anigu hayaabay tidhi laakiin waan dajiyaabay tidhi mar walba alxamdu lillah calaa kulli xaal bay tidhi yacnii hooyadu hooyadu gabadhan hooyadeed murugo ayay la nooshahay waayeelna way tahay gabadhan ayaa haysa dabcan hooyadu way soo gocanaysaa qaabkii caruurteedii saddexda ahayd ay ku weyday iyo inuu habaarkeedii sabab u noqday kadibna waxa ay dajisaa hooyadeedu a hayso ayay dajisaa bay tii gabadhani alxamdulilah calaa kulli xaal bay tidhi waxba waxba lama habaaro bay tidhi adduunka habaar ayaan u necebahay bay tidhi waayo anuu walaal la-aan dhigay amba iga dhigay ha iga dhigay aniga ayuu walaal la-aan iga dhigay yacnii walaal may haysa ninantani intay soo koraysay marka ay lix jirka iyado ahayd walaalaheedii ka waaweynaa ee saddexda ahaa habaarkii hooyadood ayaa sabab u noqday oo ay ku geeriyoodeen run ahaantii waynu wada ogsoonahay hooyadu markay caruurta ku xanaaqdo canhada kelimaadka anba hadallada ka yeedhsiiya xanaaqa iyo carhada xilligaasi hooyadu ay dareento amba guud ahaan waalidku ma aha habaar iyo xumaan amba nacayb amba dhibaato ay u maleegayso amba la rabto caruurteeda laakiin waa qadar أو واحد لقيه بحل جاك كلمة ذه عرضة إن حنقة ككانه هو يذا إن السماد ظفرمتها إلهي سبحانه وتعالى وأقبله هرت واحد عن لا هي ولاشان إلهي سبحانه وتعالى قلب جهايدين قبتشيا أذقة يهويا إن إلهي سبحانه وتعالى جنات الفردوس هو جب دله هو يذا أولاد الآن تاسي صدح ذي ذي عرور أي يسكر عيني عين مصيبة ذا كل عضي ee waliba iyadu ay isa sababsanayso sababta a iyadu waliba ay rajaynayso inay iyadu sabab u tahay amba u malaynayso inay sabab u tahay hooyadaasi ilaahay subxaanah watacaala ti ku samirtay awlaaddeeda allaha ka dhigo n dhibaatada ugu timi iyo geerida ugu timi carruurteeda ee waliba iyadu isa sababsanayso n qalbiga allaha u qaboojiyo janaat alfardows allaha ku casuumo beddel khayr qabana ilaahay jannada ha uga dhigo walaasheen gacalo ee barnaamijka la socota barnaamijyadeeda la socota ee qisadeeda ay noosoo gudbisay walaal la-aantaasi kugu dhacday iyo baarinimada hooyada aada baariga u tahay ee ilaahay subxaanahu watacaala kuu qadaray inaad adigu hooyada oo waayeela haysid waxa aan leeyahay horta musiibada kugu dhacday walaal la-aanta ah إلهي سبحانه وتعالى هكو بدل جنات الفردوس إيا أدو يذا نمع ذي ذا آخرة نمع ذي ذا إيا أدو يذا ذا الله هكو وضصيو سيدو كالي إلهي وحن كاقبري ولا شيء قعلوي نمع أيا كو أو هو يذا الباب كان نأه أياد هاي ستا مانتا أو هو يذا يكونو نول أياد هاي ساي إلهي سبحانه وتعالى أجر كاسي إنانو إلهي كاهبابين تصدني وحا أي نحسسني سأحديثك نبيك صلى الله عليه وسلم ورسولك يدي صلى الله عليه وسلم ثلاث ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن صدح دعو أي مستجابة وإلهي أقبلها وانشا شك دعوة المظلوم دعاه ودعيته أم بس هبارك حتى هبارك يدعوه وأن وح وقفك كذا بني إلهي مركاسي دعاء قفكة مظلومك إلى الظلمية ودعوة الوالد هي والدك ودعوة المسافر هي مسافر كقفك سفرك كتشر حلقة أو سفرك قفك كتشر الدعاء دعاء سوى مستجاب رواه أحمد وأبو داود وحسنه الألباني والأرناؤط والأرناؤط هذا <applause> بقول على xaqiiqatan waxaa fiican in uu qofku ka fiirsado waxa uu ilaahay weydiisanayo khayr iyo sharba waxaad ilaahay weydiisataa xili samadu furan tahay ayaa jirta oo ilaahay ka aqbali karo habaarka in layska yareeyo oo anba layskaba daayaba dabcan yaraysmaaha layskaba daayo ayaa dhammaanteed waajib inagu ah ilaahay subxaanahu watacaala kuwa iska ilaaliya allaha inaga dhigo ee ilaahay ka ilaaliyo habaarka qofka madluumki uu habaaro qofkii dulmiyey habaarka waalidku uu habaaro qofkii amba ilmihiisa qalqaaliga amba dhibaatada ku keenay waa waxaweyaan habaar dhici kara oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbali karo marka kuwii khayrka ilaahay weydiistaa khayrkana ilaahay ka hela allah naga wada dhigo kuwa a wax shara ilaahay weydiisan wax sharana ilaahay ku imtixaamin allahy naga dhigo ubadkeenna iyo ubadka muslimiintana allahay noo wada xafido waxan waxay inoo tahay runtii dhammaanteen waano iyo wacdi ayay inoo tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shar ah aynaga wada qabto dhammaanteen haddaba inta aynu ku kulmi doono videoyo kale iyo qisas kale iyo waxyaabo kale oo runtii cibra qaadasho ah وحان ذيك كتك يا في أمان الله وحان ذي الله يهدى استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب إليك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه كوين إذن كو خير كبضا وكو قرآن كبرته كدبنا دادك سيب برا مركا ولا ليال هدية هين وين أو هلين القرآن كإنا براتان أم انت إنتا براتين اللوبي. أم با تجين قرآن كريم كأبرا شدي مركز دار القرآن نمبر كاسات كلاحدي ديسا كسو دواذا بإذن الله تعالى